qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqa gobolnimo ee 26-ka Juun ayaa cabasho weyn ka muujiyay dad ganacsata ah oo saaka dhisma ka bilaabay isla suuqaasi. Dadweynahani ayaa madaxweynaha Soomaaliya lagu baaqay inuu wax ka qabto tallaabadaasi. Dadweynahan oo arrimahaasi kala hadlay telefishinka caalamiga ah ee Carlson TV waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: ganacsatada dhisanaysa suuqan oo aanu la xiriirnay si aan wax uga weydiino ayaan inoo suuro gelin. Waxaanu ka cabanaynaa annaga oo ah dadweynihii deganaa halkan xisbiga ay ku ganacsanay ku shaqaysanay, waxaanu ka cabanaynaa niman doonaya inay suuq madow ku dhistaan, maxaan daaya meel aanay lahayn oo leh amar madaxweyne ayaanu ku soconaa. Madaxweyne, dadna miyaad ka xayirtay? Dadna miyaad leedahay ha dhistaan? Ma askartana dadkana loogu hanjabayo waanu idin xidhi, waanu idin xidhi iyo awoodseegasho. Awoodseegasho taana horaba uga caroonayn uga tagnay miyaanay ahayn? Nina miyaal anaga hantideed baa lagu burburiyey, badel baana lagu siiyey, intaas sanadood baana deganayn. Waxaan meel loo bedeliyey meelna loo rareytoona ma jirto. Waxaan lacagteeda aan wixii lacagteeda baan loogu bedelay meeshaan deganayn oo lacagteeda baan u haysanay. Marka maxaa ardayay rabto ummadda ayuu ka dhexeeya, waa cinta seesatay, waa cinta uga ku seesatay oo guri weyn rabta inay ka dhisato. Anaguna masaafiinta ku maxaysanaysaanu nahay kuusa ku hoolaa kuwa adduuna ayaanu intaa ku ururnaa. Beenaalayaasha seesanaya dowladdu waxa ka qabato, haddii kale ma ogolina gacantan wax kaga qabanay. Waa xayiran tahay safa kale looma isticmaali karo. Waa dan guud, waa kii caynkaaga lahaa, waa mabaantida hormartina leeya. Marka ninka saaka loogu dusoosay mabaantida siidaayo Sayid Xuseen Yuusuf, Carlson TV, Hargeysa.